dawladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa bilowday olole lagu bananaayo wadooyinka xidhan ee magaalada Laascaanood kuwaas oo badankood ay xidnaayeen muddooyinkii dambeeyay ololahan ayaa waxa horkacay maayirka degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dawladda hoose waxana soo dhaweeyay dadweynaha xaafadda Sayidka waxay sheegeen in wadadan ay dhib badan ku qabeen wadooyinkan ay maanta banaysay dawladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaanood kuwaas oo muddo dheer xidhnaa bulshadu la dhibaato weyn kala kulmi jirtay maayirka degmada Laascaanood xogayaha fulinta dawladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in wadadani tahay talaabo muhiim ah ay ku talaabsatay dawladda hoose weeye halkan waxaanu taaganahay waa kuleeskii magaalada ugu weynaa furqaan maxadka furqaan ila buurta sayidka ila halka wa soo banayna jid isku xiray magaalada isku seena dhaxdaanu ka balaynay hawshaana waan wadnaa insha Allah wi giiba laba maalmood alxamdulillaah waxaan noo hirgashay mutasad imka wadare wa 3 kilometer 3 kilometer oo ila buurta sayidka ila maxadka furqaana xaqaana aanu shan kale u sii wadano 8 kilometer bay noqonaysa iskooyskeed wuxuu noqonayay 15 iskoois bay wadadaas yeelanaysaa oo istareytada magaalada ku dhisan yihiin sidaasaan wadanaa ilaa buurta kale ee Hiliblaha iyo intii ay ku sintay laamiga kale waanu gaarsiinaynaa haddii aan la xukumayo dadweynaha waxaanu faraynaa sida ay imikaba noola shaqeynayaan waad aragtana ardaydii oo meesha kuman oo heegan u ah oo u heelan inay gacan ka geystaan dadweynuhu aad bay ugu faraxsan yihiin cid naga caawisay haddaan dawladda hoosannahay haba yaraatee ma jirto ganacsatada waxaan faraynaa warkana caawinaynaya bal cashuurta idinku waajibta uun bixiyaanu jgeelo marka cashuur la helaa wada la helayaa sidaan hore u sheegnay amniga markaas u suuragelayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin saad aragtaanba waxaanu taaganahay isku iska maxadka oo halkii shaqada ugu dambeysay aan soo gaarsiinay maanta oo bisha 26 waxaanu ka soo dhaqaajinay buurta sayidka intay 10 kilometer ay tahay waad garanaysay bay xataa leeg tahay ilaahay mahadi wey wax ilaahay lagu mahadnaqo wadooyinkuna dadweynaha iyo ummadaba waa u dan ee cid gaaray dan u tahay ma jirto magaaladeenna inaynu quruxsanno hagaajisanno nin walbi wadada iska ilaaliyo inuu kusoo durko yaa loo baahan yahay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo yeel wac bay maraysaa hawlgalkuna uu sii socon doonaa haddii ilaahay idmo maalmaha soo socda waa la wadi doonaa qof walba qofkii wadda wax ka sii yeelaan ama wax ka sii yeelaan muxuu ahaa ka sii qaado dadweynaha magaalada Laascaanood waxa lagu baaqaynaa war dadweynuhu cashuurta bixiya sanadkii cusbaa bilaabmaya awal cashuur meedu bixin jirin cashuurta hagaajiya iskana bixiya waxaa idinka doonayaa inaad cashuurta sumcaygu waa maxamed aadan cali anigu waxaan ku hadlayaa magaca ardayda macadka furqaan haddaanu nahay ardayda macadka furqaan waxaan soo dhaweynaynaa horumarka ay ka wadaan dawladda hoose iyo xogayaha gobolka Siciid degmada magaalada magaalada ba horumarka ay ka wadaan wadooyinka iyo dhismaha bilicda magaalada Laascaanood. Muqtar Abdi Jamaac wararka warbaahinta SBC Laascaanood.